kusoo dhawaada combat tia i t fundamental plus moojuwalkeedii koowaad. Koorsadan waa koorsada aas-aaska u ah barashada cilmiga kombyuutarka. Marka aad doonayso inaad noqoto qof yaqaana cilmiga kombyuutarka, koorsadan waxaa ku baranaysaa qaybaha uu u kala baxo cilmiga kombyuutarku. Qaybta koowaad, haddaan ku hormarno, moojuwalkan koowaad waxaa ku baran doontaa core hardware components, ay macnaheedu tahay inaad ku baran doonto qaybaha aas-aaska u ah kombyuutar hardware-ka. Kombyuutarka qalabka uu ku dhisan yahay ayaa loo yaqaanaa hardware. Waa wax la taaban karo sida keyboard-ka, mouse-ka iyo wixii la mid ah. Marka aan fiirino qaybaha ay u qaybsamaan, moojuwalka qaybaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah hordhac kombyuutarka gudihiisa waxa ku jira. Waxaan si guud u dul mari doonaa motherboard, processor iyo memory. Gudaha ayaan u sii geli doonaa, aan waxaan baranaynaa motherboard-ka jibabka ku dhegan. Waxaan kaloon si faahfaahsan u baranaynaa waa maxay processor ama CPU. Waxaan kaloon baran doonaa waa maxay memory. Waxaan kaloon eegi doonaa qaybaha kombyuutarka ee wax lagu kaydsado ee loo yaqaano storage, iyo kombyuutarka haddaad rabto inaad qalab kale ku darto oo loo yaqaano expansion, inaad weynayso. Iyo waxaan kaloon baran doonaa kombyuutarku waa qalab electric ah, qalab walbo electricana wuxuu u baahan yahay koronto oo ku shaqeeyo. Kombyuutarka powerkiisa iyo qaboojiyeyaashiisa oo coolingka ah ayaan baran doonaa. Waxaan kaloon baran doonaa peripherals and connectors. Geeska markaad ka furto kombyuutarka kayskiisa, waxaa si guud aad u arkaysaa qalabka kombyuutarka gudihiisa ku jira. Waxaa ka mid ah optical drive ama CD room ama DVD room ama Blu-ray disk loo yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah motherboard oo ah hooyada isku haysa qalabka kombyuutarka ku xiran yahay oo dhan. Waxaa ka mid ah hard drive oo ah maskaxda dheer ee wax lagu kaydiyo. Waxaa ka mid ah qaybta dabka ka qaadanayay ee ah power supply-ga. Kaysaska kombyuutarada qaar ayaa waxay ku leeyihiin boolal halkan, qaarna bool ma laho, sidaan oo kale ayaa batonka inta la riixo ayaa gadaagadaal saa loogu fujiyaa. Kombyuutarka kayskiisa marka la furo, waa inaad gudaha qalabka aad arkayso inaad mid mid u tilmaami karto. Haddaad halkan u fiirsato, halkani waa power supply-gii, halkani waa CD room-kii ama DVD room-kii, halkani waa hard drive-kii, halkana waa motherboard-kii, marawaxadana waxaa ka hooseeya waa CPU-gii. Marka qalabka kombyuutarku qaybna gudaha ayay motherboard-ka uga dhagan yihiin, qaybna halkan gadaale ayay uga xirmaan, ama waa kuwa godadkan uga xirmaya oo loo yaqaano back panel ports. Waxay yihiin, waa baran doonaa godadkan mid walba iyo nuuciisa, waa noo soo wada socdaan. Ilaahay hadoo idmo. Qaybo ka mid a kombyuutarka gudihiisa waxaa ku jira sida CPU-ga gudaha ku jira, hard drive-ku gudaha ku jiraan, qaarna banaanka ayay ugu xirmi karaan oo loo yaqaano external devices. Waa noo imaan doonaan waxa ay yihiin kombyuutarka qalabka banaanka uga xirma ee loo yaqaano peripheral. Kombyuutar cases-ku waxay ka kooban yihiin ama waa bir ama waa balaastiig oo caag ayay ka samaysan yihiin, waxayna ku yimaadaan sizes badan ama baaxado kala duwan. Midka ugu dheer waxaa loo yaqaanaa tower oo tower ah. Midka kalena waxaa loo yaqaanaa mid tower oo mid dhexdhexe. Midka kalena waxaa loo yaqaanaa small tower. Midkan kalena waxaa loo yaqaanaa mid kasii gaaban asaga, kanna waa mid asaga kasii gaaban, kanna waa mid desktop loo yaqaano oo si ballac ballaca loo dhigo, muraayadana dusha laga saaro. Marka computer cases waxay ku yimaadaan sizes badan. Laba shaqayna qabtaan runtii. Waxay qabtaan in componentiska qalabka ku dhex jira in ay amnigooda sugaan, ay gudaha ku hayaan si ay uga ilaaliyaan sida buska, qashinka iyo dabka iyo wixii la mid ah. Kombyuutarka qalabkiisa ayuu difaacaa kaysku si uu uga ilaaliyo waxyaabaha dhiba qalabka korontada. Bus badan hadduu ku dhasho qalabka kombyuutarku, waxaa ku dhacaya overheat, waxa la dhaho in uu dab badan intuu ku dhaco qalabkaasu uu gubto. Ama qoraxdu hadday ku dhacdo qalabka, motherboard-ka banaanka inta soo dhigato iyo CPU-ga isku xirato waa daari kartaa, balse qoraxdii, roobkii, ciidii iyo wax walba ee cimilada dhankeeda ka yimaada ayuu ka difaacaa kaysku, waana kala qaalisan yihiin. Kaysas waxaad arkaysaa qaarkood ay yihiin laga yaababa in kombyuutar yar intaad ka soo bixi lahayd kayska keligiis oo lacagtaasba kuugu fadhiyo. Kombyuutar markaa aragto wuxuu ku yimaadaa saddexdaan nuuc. Kayskan waxaa loo yaqaanaa tower case, kanna waxaa loo yaqaanaa mid tower oo waa dhexdhexaad, kanna waxaa loo yaqaanaa desktop oo waa ballacballac ayuu u yaalaa, waxaana dusha ka saarmaya shaashadda. Marka aan ka hadlayno desktop-ka iyo laptop hardware-ka,
qaybo badan oo kamida waxa ay ku dabaqmaan small devices, qalabka yaryar sida tabletyada oo kale sida iPadka ama Samsung tablet ama Lenovo tablet oo kale, iyo smartphone-ka sida iPhone-ka, Samsung Galaxy iyo wixii la mid ah. Marka qalabkan yar ayakuba waxay wataan dab wax siiya, waxay wataan meel ay wax ku kaydiyaan, waxay wataan meel wax laga geliyo. Marka hardware-ka marka laga hadlayo, qalabkan aad u jeedo mobile-ladan ahi waxay wataan wax u dhigma sida PC-ga oo kale, oo motherboard-kii, CPU-gii iyo memory-giiba waa ay wataan, balse waa wax ku alxaman. Tabladyada sida iPad-ka ama smartphones-ka sida Samsung Galaxy-ga waxa ay ayakuba wataan motherboard iyo CPU iyo memory gudahooda ku alxaman.